Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland Mudane Siciid Sulub Maxamed ayaa maanta hor yimid Golaha Guurtida Somaliland. Waxaan wasiirku kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida. Kulankan oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday, guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtidu oo la hadlay telefishanka Saab waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kheyraadka badda runtii warbixin waafiya oo dhammaystiran oo ku saabsan mashaariicda ugu qorshaysan iyo sidii xoolaha u adeegi lahaayeen qaar deggan oo aan guurguurin iyo bacrimin iyo howlo badan oo u qorshaysan oo xagga badda inay mideeyaan kalluumaysatada doonyo casri u keenaan qorshahaas iyo arrimaha warbixinta ayuu nasiiyey wasiirku oo dhammaystiran. Waxaa kaloo weheliyey in ay u qorshaysan tahay inay dhinaca galbeedkana ka sameeyaan meelo xoolaha lagu dhaqo oo caano iyo hilib fiican ay si ay u sameeyaan oo si caalamka aanay noqon qaar guurguura ayay dhowr meelood oo ceergaabo iyo gabiiley iyo togdheer ay ka sameynayaan. Marka warfixin fiican buu dhiibay. Cali Maxamed Xuseen, Telefishanka Saab, Hargeysa. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.